waxaan ka helaa gobollada hore iyo niyosada sawirka u samayn jiray magaraas aad iyo aad aad iyo aad leelila haween jamii waxba ka dambeeyeen fanku saw sawir iyo kod iyo murtimi weyn sidii beed dhacayaan dhulka ka ilaasha ayaho sidooda saxanka kaga dhowra waxay saaha aan assalaamu calaykum alaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh khayr walow fiican aad iyo aad waxaan doonayaa inaad ii timso hees hees nacma hees laxankeedii iyo wixeediba waan sitaaya waa isdiyaarsan anaale anaa iska heesta de markaa inaad hadda ku dhufo taaban doonaya laxankeeda miyaad garan markiiba de bal ku celi talawlawlawlaw talararam talandaran tantan allah yahay case madowe haddana urane markale cadhuubane qallalan inay yahay case madowe haddana urane markale aburane qallalan Oanka helo imana duqancine elke hadana ha akuli masher sanna Oanka helo imana duqancine yelke hadana ha akwi masmahar sanna mar meel binaadan hayn may binaadan bana hadar waxa waxna isku kaaya daabta heestan hees inaan qaado horu jirtay baahay heestan waa axya hees waana iskale war waxa ku waydiyo ha sasan adar ma jimbaado heestay miseensi may insi waa sidii waxa ka abaane dheere madow we case buurane dhu waxna isku aya dhaxbitay wax warsaasay heesta ku soconaysay tan jecelahay ba caynkaas inaan tan jecelahay iyo ma tilmaamo lafteeda ha waa dad salma akhri ku nooshay taas maxay ahay ifkay ku nooshay ruu ku reeb aad dibi yiin ma hayaa walaal waxa soo kale annaha noola imani ummadana hawlatay waxa kuma meel baad kaga soo heestay oo aad isla soo tag 14 wadamada kaga soo heestay haye way dab ilaa lagu dhuftay noqoto fin tii kula cagta badnayd ba heestan ma taasi ha wariyay adeer dibaha loogu soo noqonay warkaan oo xeer fanka waa kuleeyay dibaha loogu soo noqonay niyo warka baxaa kanaanu diranayaa imika whatsapp lagu soo diray laxankeen waxaan lagu soo diray waxaan lagu soo diray nolay waxaay u raaday damiyaad afarta maxay noqdaan bal dalcadan iyo nasladan iyo lama aragtan iyo yaab kanaaga wariyay oo wakii dambeeyay wa fajar wa afkala qaar dhalay miniga ardey maanta waxaan u maleynaya wax geeri iyo nolol midna kuma cadabaa bismillaahir rahmaan asa gaabana bidii abuu wadiyashad waxa soo kaliyan dib loogu la iman yaa waa yaab tan oo kale waa yaab